warsaxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland ayaa cambaareynaysa xadhigay sheegtay in booliisku kula kaceen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaarad iyo suxufiyiinta Soomaaliland. Qoraal ka soo baxay xarunta ayaa lagu sheegay in booliisku habeenkii 17-ka bishii Noofambar 2019 xidheen hogaamiyeyaasha xisbiga mucaaradka ee wadani oo kala ahaa Khadar Xuseen Cabdi oo ahaa xoghayaha guud ee xisbiga iyo Barkhad Jaamac Batuul oo ahaa afhayeenka xisbiga. Xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland ayaa sidoo kale sheegtay in booliisku ay maanta xireen xarunta guud ee telefishinka Home Cable TV isla markaana ay xabsiga dhigeen tafatiraha telefishinka Cabdulqaadir Cusmaan Cuday. Xadhigyadaas ayay xaruntu ku sheegtay inay yihiin kuwa ka hor imanaya dastuurka Soomaaliland. Qodobka 32 ee dastuurka Soomaaliland waxa uu sheegayaa in muwaadin kasta uu xor u leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabiro qoraal, hadal, muuqaal, suugaan amba qaab karo xeerka waafaqsan, ayuu yiri qoraal ka soo baxay xarunta. Dastuurku waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda warbaahinta isaga oo sheegay in saxaafadda iyo warbaahinta kale waxa ay ka mid yihiin xorriyadda aasaasiga iyo ra'yi dhiibashada waxayna leeyihiin madax bannaanidooda. Waxa ay reebtay tallaabo kasta oo lagu caburinayo. Xaruntu waxa ay sheegtay tallaabadan oo aan hore loo arag inay dowladdu qaaday ay tahay mid walaac leh, waxayna ugu baaqday dowladda inay ixtiraamto dastuurka oo ay sii dayso suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta ay xidhay. Qoraalkan xarunta xuquuqul insaanka Soomaaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa Yaasiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah gudoomiyaha xarunta. Xamdamursal Cabdulaahi, Star TV, Hargeysa.